أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كيما ملك سود الدنيا دعا لديك كجوكتان ملك استيح لك استيدي انتهي ومرك اللي برنامج شديني عادي نوغا براتين أنك يسو تبينو أيرو تي في إيو على دا فيسبوك أو سيد توسكا أنك على سعوتان نيوال با حلقة وجوغو إيو مرتبط إيو مقام كيسا إيو كو سلام إيو ما أنكو بريدين إيو إنتا كدب وبرنامج كيني أنو بلانسان إنو حل كاسي ودنو ee ugu magac darnay geeyagaana maqan iyo galbeed geeyagaana maqan iyo galbeed waxaanu dul taagnaa wali qodobkii koowaad ee aan ugu magac darnay safarkii nafteeda hinqaaray safarkii nafteeda hinqaaray qaybtiisa saddexaad ayaan halka ka sii wadi doonaa ee waxay ino joogtay barnaamijkeena wuxuu ino joogay inagoo marayna magaalada casabta faraynta ka gudubnay herna joogna marka maanta waxaan ka dulboodayaa magaalooyin badan oo insha Allah iyagana taariikhdooda aan idin soo tabin doono waxaan markaa u boodi doonaa magaalo la yiraahdo Jinacsani ama Jinacsin ama Jinacsani ee sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan intii hore waxaan ku socdaalayay gaari laakiin sababta aan imi ka soo qaadanayo qaybtan dambe ee maanta Jinacsani waa markii ugu horeysay ee safar ama socodaal lug ah ku galay dhulka galbeedka waxaan ka dulbooday markaa magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada taariikhiga ee loo yaqaan Qulubi sidoo kale waxaan ka sii dulbooday magaalada la yiraahdo Harar harmaayo dire dabe magaalada jigjiga intaaba waan ku soo noqon doonaa haduu Ilaahay yiraahdo laakiin imi ka maanta waxaan doonayaa inaan u sii talaabo saar u sheegay magaalada Jinacsani oo ah magaalo ka mid ah iyadana magaalooyinka ugu taariikhda weyn geeyiga Soomaaliyeed barnaamijkan waxaan ugu magac darnay socdaalkii qaybtan xubinta maanta aan dul taagana waxa bay waa socdaalkii lugmaal ayaan ugu magac darnay iyo magaalada Jinacsani xilli gabagaba oo ku sii dhawaa aan u filayo xilliga inay ahayd xilli xagaag gabagabadii ayaan waxaan ka biyeysanay magaalada Jigjiga anagoo gaari ka raacnay dabadeedna ku jeesan magaalada Jinacsani aniga iyo Ilaahay oo naxariistay eedaday waxa haaji oo aan barnaamijkan u shibeynayo inuu Ilaahay jannada firdowsaha ka warabsho intaa kadib waxa jirtay ujeedooyin iyo dano iyo hadaf aan u socday oo aan markaa u duur xulayay ama aan u dhex jibaaxayay dhulka kaymaha iyo buuraha iyo wabiyada ee galbeed arrimahaas ayaa ka soo faalayn doonaa safarka lugmaal waxaan habeenkii ugu horeysay ku hooyanay magaalada Jinacsani Jinacsani waa magaalo qadiimi ah oo leh taariikh aad u facweyn waxaan doonayaa inaan si gooni ah barnaamij ugu faafido laakiin maanta waxaan doonayaa in yar inaan dul ka xadin ku sameeyo magaalada Jinacsani waa magaalo lagu tilmaamo marka laga hadlayo magaalooyinkii hore ee qadiimiga ahaa ee saldhigyada uu ahaa hadaaradihii ama ilbaxnimooyinkii isweydaartay ee bulshada Soomaaliyeed haddii laga soo bilaabo xilligii reer Wali Ashmaac ilaa iyo Ifaad iyo Adal ilaa iyo ilbaxnimadii reerkii loo oran jiray Xarla waxay u ahayd saldhigyo waaweyn sida ay qabaan qorayaal fara badan amaan meelo badan ku arkay sida ninkii yiraahdo G.W.B. Handford waxa uu qabaa magaalada Jinacsani iyo magaalada loo oran jiray Dakar Soomaalidana u taqaanay Dakar inay isku mid yihiin magaaladaas oo saldhig u ahayd ciidamadii ama awooddii Adal Empire ee uu hoggaaminayay Imaam Ahmed Gurey Garaad Ibrahim Garaad Geysaale duulana badane Dakar waxay ahayd markii laga soo digay rogtay ama caasimadii labaad markii Saylac laga soo guuray la degay ayay ahayd intii aanan la dhisin nidaamka hararka markaa ka jiray magaalada Jinacsani hadaan markaa isdul taago si kale magaalada waxay ku taalaa meel aad u qurux badan oo buuro yar oo kooban oo aan dhagax lahayn ama quruur lahayn ayay ku taal dooga weyn ayaa magaalada dhexmara waxay u jirtaa magaalada Jigjiga 15 km waxay u kala qaybsan tahay qayb hore oo qadiimi ah oo marka aad Jigjiga ka timaado dhinaca bidixa ka qabanayso iyo qayb cusub oo dooxa ku teedsan Jinacsani magac ahaan marka aad eegto waxaan dadka deegaanka ay ii sheegeen in loogu magac daray waa deegaan Jinacsan ama Jilacsan oo biyo fara badanna buurahaasi magaalada ku teedsan ay salka ku hayaan xilliyo kala gedisan ayaa dadka waxaa loogu leeliyay ama loo sheegay buurahaasi inaysan jignayn jignaha waxaa la yiraahdaa aalad xabaalaha lagu qodo ama dhulka marka la daloolinayo lagu qodo sababtoo ah biyaha ayaa ka soo boodayo oo awood biyo awood badan leh Jinacsani dhinaca marka magaaladii hore ahayd waxay iska sawaabiyaan magaalada qadiimiga ah ee Baabili la yiraahdo qadiimiga magaalada waxay leedahay buuro waa buuro u sameysan sida dhuxunta ama dhagaxan waaweyn oo la kabiya oo isa saaran oo qaarkood sida ay isu saaran yihiin aad la anfariirayso magaalada
دو حبار دحمرا كي مادا لنا عصرة دبادنا سي دحمرا دو حاسي وحا كو حراريسا بيرا آد وفراب بدن او ايكاسو قاان دلق عجايبا وحا كلو مغالا دا يعان كو تاسيد مغالوي بدن او قلبيتكا وحا كو بدن جيت كلو يقانا تينك اما تين تينك جنعساني وحي قيب كتاهي مغالا دي اي خبسدين مركي وسعودي دقال كي سومالي قلبيت ايضا ما دي غرانك سوماليات halkaasoo saldhig u noqotay inta ay san qorsheysan inay ku duulaan magaalada Diridhabeed jinaacsani waxa kale oo iyadana ay ajaayib ku tahay marka laga hadlayo hab dhaqameedka ama ilbaxnimada ahmaarada ama xabashida waxa ay ka aaminsan yihiin inay tahay magaalo barakeysan waxayna u yaqaanaan magaalada waxay u yaqaanaan magaalo lagu gadaamay ama lahayd dhagaxan waaweyn oo u sameysan sida gidaarka أما waxyaabaha loo yaqaan ee castle-ka oo boqortooyoyinka guriyaha haystaan ee dhagaxanta dhagax dhixeedka laga sameeyo ayay iyagana u yaqaanin xabashidii hore ama dadkii hore ee Abyssinianta magaalada marka taariikh badan ay leedahay taariikhdeeda marka dib ayaan ka sii insha Allah ka soo qaadan doona inta hadaan kaga gudbo qaybta gabowday ee magaalada ee dhinacsanadii hore waxa la ii sheegay in ay degan tahay islaan ama naag jin ah naagtaasi jinka ana waxa la ii sheegay in ay dad badan ama dhalinyaro iyo rag badan ay ku maqan yihiin raad raac ama baadi goob aan jinka u galay qaybta dambe barnaamijka ayaan insha Allah aan ku soo bandhigi doonaa haddii aan halkii ka sii gudbo aniga iyo eedada xagga xaji Allah u naxariisto magaalada jinacsani habeen baan u hooyanay waxa degan gabar ina abtiday ah oo halka lagu qabay aqalkeedan u hooyanay dabadeedna waaga markuu bariyay waxa la yagu bishaareeyay inaynu geli doono safar lug maal ah oo lugta lagu bixi doono safarkaas oo laga yaabaa inuu maalin gelinkeeda hore iyo gelinka dambe ilaa habeenimada uu qaato innagoo markaa ku jihaysan rugti ama deegaankii ee daday ee deganeed ee raaskeedu uu ahaa dabadeedna arrinta kadib waxaan garowsaday inaan ka mid noqon doono dadka lugta maalayo dhirreed magaalo oo magaalo ku kor oo waxaan iska ahaa dee iska marba gaari iska raaca laakiin oo ma laylaneen inaan hayaan inta leeg aan geli karo dabadeedna garkaan u lulayo halka ma keenin xilli barqadi kadib ama aan oran karo waxay ahayd harso korki ayaan u jihaysanay inaan magaalada aan ka baxno waana la aan baabixiyay dabadeedna waxaanu wadanaa oo magaaladaasi nalooga sii daray dameer dhadig dameer maaha waa dameer mid dhadig iyo dibi marka aan qiyaasayo inuu 7 ilaa 8 bilood jir ahaa inkastoo mar dambe dib ka ogaaday guga uu jiro iyo dameertaasi dameerta jecsin ama raashin ama agab iyo wixii aan wadanaa inoo saarneyd kani dibi ana waxaa la doonayay in dib loogu celiyo maadaama magaalada la keenay in la iibiyaa la doonayay laakiin dib baa loo celinayo waxaa lagu celinayay miyigii ninkaana brone dameerta iyo dibiga labadaba anigu waan ka dedsanahay dameer wax disho oo wax xaraantisa ayaan aqaanay laakiin dameer baariyad ah oo aan waxba dilayn oo la raranayo oo gurada laga fuulayo hore oo maanan arag dabadeedna eedaday waxay ii sheegtay kelmad aanan markaa ka hor erey bixinteeda aqoon laakiin aan dib ka bartay kelmaddaas oo si kale u aqaanay waxay igu tiri iminka wixii ka dambeeya Faysalow waxaa tahay ciidan anna ciidanka waxaan u aqaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska iyo ciidamada asluubtiyo laakiin qof ciidan ah maanan aqoon erey bixintaasi dabadeedna dood bayna dhaxmarto waa la ii fasiray inaan ciidan ahay maanta dabadeedna waxaa laygu yiri ama dameerta xariga qabo ama kani dibiya xariga qabo dabadeedna waynu soconaynaa anigu dood badan kadib waxaan sheegay inaan dameerna wadaynin dibina aan hoggaankiisa qabanin anigu aan kulliday iswadi karo anigu falafahayga iyo gacmahayga aan la luudayo dabadeedna waxa inagu soo baxday arrimo fara badan oo dood iyo hoggo tusaaleyn iyo inaan ciidan ahay iyo inaan rag iska dhiga iyo guubaabo iyo waxba meeshii ka soo baxay eedaday ma sheegin dibiga inuu daldil yahay dibigu waa dibi markaasi taan sheegay 7 bilood meelaha ah geesi yaroo fiiqfiiqan buu leeyahay laakiin waa dadil in markuu in yar joogo waa inuu wax meel ku boodo oo wax hardiyo dabadeedna waxaan ku yiri anuu dameerta ayaan xariga qabanayaa dabadeedna dibiga ee daadigu wado ee daday markaa ilaahay u naxariistay gadaha imarkaa jirta ama da'deeda
todobaadkan ee madaxa la gashay laakiin waa qof xoog ah oo aniga iga dhiiran oo iga karti badan oo iga firfircoon weeyaan marka waxa dhacday dameertiban hoggaanka xarigii qabtay ee dadayna dibigi bay waday magaalada marka aynu ka baxayno dhinacii hore ee qadiimiga ahayd ayaa looga baxaa waxaa jiro xabaalo magaalada dhankeeda cadceed ka dhaca ah ku yaalla xabaalahaasi baan dul istaagnay aniga eedaday deetana waxaan u duceynay dadkii maytida halkaa ku jirtay eedaday marka taariikh badan oo xabaalahaasi ii sheegtay waan ku soo noqday waan ka sheekayn doonaa xabaalaha iyo waxa aan kala kulmay halkii baan marnay showtani dameer ah waa mid u laylan in ay socdaalka iyo jihada iyo halka ay ku sii qumantahay ama u socoto way garanaysaa marka dameeruhu waxyaabaha cajaa'ibka haddii ay raran yihiin oo ay wax wadaan ama alaab wadaan iyo haddii ay maran yihiin oo caddaysan yihiinba way yaqaanaan halka ay ku socdaan anna xarigan hayaa socodkaygana ma ahan mid hanqaar ma ahan oo mid orod ana ma ahan mid mataqaanaa kadlayn ana ma aha waa socod iska reer magaal ahoo iska haasaawayo deequn yar socod oo labada lugood isdaba dhigayo dameertuna waxay ku socotaa xawaare laba mirar marka aan joogaba dameertii waxaan arkaa ay gujinaysa dabadeedna markaan dib u milicsado way igu dhegan tahay dameertana waan ka yara baqanayaa haddana waxa weeyaan haddana dee ciidan baan aho waa la ciidansanayaa dameertiina waa inaan wado dabadeedna waxaan israacdaa ka yara dheere shuo marka aan xadhiga gejiyaba iyadana way soo dheeraysaa markaan xadhiga gejiyaba way soo dheeraysaa waa isla cadibanay ilaa marka dambe keynta ay wadiiqadii ama sulunkii aan maraynay intay iga weecisay dhir meeshaan intay ila gasho iyada iga hormartay dameertii dhir meeshaan intay ila gasho igu xagtay dabadeedna xarigii sii daayoon geed hul oo meeshaan oo malmalan aan dhex gunta u galay eedaday markaa dabadeedna markay ilaa in nabar iga sii go'day oo iga maqan tahay dabadeedna way soo jalleecaysaa mar waliba dabadeedna waxay aragtay ninkaygii oo dee u baahan gacan iyo in mataqaana la gargaaro way gu soo noqotay idi macal dibigeedii dameertiina dib u soo waday dabadeedna meeshii bay iga soo saartay xanan xoogaha waa yar oray oo dee meeshu waa dhul mataqaana wada dhir iyo waxaa dabadeedna waxay gu tiri eedo dibiga qabo dameertan iska daayo waa hagaag baan ku yiri dibiga bal aan doorkiisa aan markaan eego waxa aan ka sheekeynayo waa waxyaabo dee u baahan dadku inay fahmaan iskala maandhaafka miyiga iyo magaalada ka jirana halkaa way ku jiraan marka eedaday kelmad bay igu celcelinaysa waxay leedahay reer magaalowba marka waxay iga dhiganaysaa inaan ahay qof badow ah ana badowga waxaan u aqaanay dadkan qofka badowga sidiisaba waxa weeye waxaadan aqoon waxaadan aqoon barashaa haboon baa layidhi waxaad badow ka tahay anigu badowga wax kalena u aqaanay laakiin badowgu waa qofka waxa sheega marka xaaladda aan garanayn reer magaalowba markay tirada anna hoos waxaan ka yihahdaa reer miyiyowba dabadeeda waan isgeejinayo dee reer magaalnimadii baan doonaya inaan la sii adkaysto waxa dhacday markaa dibigii baa lagu yidhi qabo xariga kani dibiga asaa horuu sheegay waa dadil siniinta dadka reer magaalka ah ama magaaladana ay xooluhu way yaqaanaan urta dadka inay ka duwan tahay tan miyiga dabadeedna kani dibi ah markii ugu horreysay wadayba markii ugu horreysay bahal hardi ah ayuu ila helay meel halkaa asaan ku dhacay waxba ma noqon nin kuray ahoo dhuuban oo dee very skinny ahoo aan waxba hilib iyo waxba lahayn baan ahaa kaasaan ku dhacay dabadeedna waan iska socdayo haddana waan wadayo markii dambe eedaday way idhiirigelis waxay tidhi ka orod yuusan ku soo gaarin waxaa jira markaa weli haddaad aragtay ama markaad caruurnimadka ahayd intaad biyo ka dharagto haddaad orodo waxyaaba waxaa kugu dhaca keligo oo kale ah qof biyo ka dhargay oo orday yani keligo baa kugu dhacaya dabadeedna markaa aadan u diyaarsanay inaad maantana orodo waxa weeyaan waad xuurtoonaysaa oo waad hinfaaraysaa marka dambe dabadeedna markii aad inaan isla cadibannahay ayaa eedaday waxay gu tiri arrin baan kuu sheegayaa waxay gu tiri dibigii bay soo qabatay dameerti bay ii dibtay waxay ka furtay xarigii ku xirnaa xarigii wuxuu kaga xirnaa jeeniga dambe lugta midiga oo jeeniga ama lugta dambe ee midiga ayuu kaga xirnaa xarigii ileen neefka xoolaha ama inta afarayda laba afarta adin laba labada lugoodoo dambe ayay xooggooga uu ku jiraa laakiin labada lugoodoo hore awood kuma laha markaa ka horna maanan ogeyn waayo waxbarashaa ii socoto jeenigii bay ka soo furtay xariggii labada lugoodoo hore ka midige maaha kii bidixe ayay ku xidhay dabeedna waxay gu tiri sii daayo daba istaago xariga afarta lugo dhexdooda soo mari xariga xagga dambe ka qabso ul yar qaado ku yara jiid daba soco
مر الله مركز عرقته ينوكا أود بطو أما أو كجندنا يو أما أو كجيدنا يو حرقه أنصو جند مركز لقطه خرج وحلك أو أمبقات كطلابة حلك وكقاضي يو مركز أمبقات كطلابة حوج مركز دمعبة وانصو جند يا ده بدل نم معنا أو كف يو أيه نقول يا أود دي أيه كلا دين أيه كلا دين ميسو سيدي بان أنا جيل نيكي كوشيني وحنصو جند يا وحجيد وحنصو جند يا با waxaan ku soo baxnay buuro ajaayib markaa iyada ay in cadibadaas iyo hawlaha ku jirna waxaan soo baxnay xilli lagu qiyaasay harso korki qiyaastii 12ka doornimo horaanteeda soo baxnay asarliiq baan ku sii dhawnahay oo cadceedii baa sii libdhaysa qiyaastii ilaa 5 meelahaas marayna inta markaa waxaan aan isla fananayno waa buuro ajaayib ah oo qaarkoodna saraca ama dalaga ka baxaya aad yaabto wabiyo ama biyo markaasi graafiga lagu saaray cirka lagu geeyay aanan garanayn markaa oo mar dambe soo helay ayaan iyaguna dhex jibaaxayna marna biyaha ayaan saa u dhex jibaaxayna marna biyaha iyo buurta halka ay ka kufayso ayaan dhinaceedaasi ayaanu isku sii ayaanu maraynaa dabadeedna casarliiqii markay tahay ee eedaday aragtay inaan hayl iyo habarba u jabay ayaa igu jiri waan yar fadhiisanaynaa dabadeedna dhulka markaa aan marayno waxaan ku jihaysanaa meel yala golowaaji ninka yaqaano dhulkaas ayaa garanaya baadi baan rabnaa inaan sii marno dabadeedna golowaaji oo markaasi berri maahe habeen dambe qiyaasta dambe inaan qiyaasta tagna ay tahay ilaa dadada way ogtay inaan hore u soconaynin ayaa iyada taasa u cabiran ayaan markaa ku jihaysanaa laakiin baadi waa halkii eedaday degan tahay markaa oo ah inaan caawa fiidkii aan tagno markaas saacado badan waxaa qaatay aniga socodkaygii la qabsigii dameerta iyo dibiga la qabsigii waddada marka sulunka aynu marayno wuxuu leeyahay gufi gufiga waxaa la yiraahdaa geedka marka la gooyo inta hadda waa gufi baa jira gufidaasi ayaa meelo badan ka taagan oo qaarna dhagaxan yihiin qaarna yihiin geeda la jaray gufidaasi ayaa marna anta ku dhufto suulka ku dhufsado reer miyiga waxay yaqaanaan xanaan u socodka dhulka gufi iyo dhagaxa ee daday marna iyo lugteeda taabanaya maana arag laakiin aniga intaasi mar aan ku dhufto lugta mar aan jilibka ku jiido mar aan maxallida xariga ila maro ayaa arrinteeda noqotay biyaha iyo arrimahaasi waxay noo sii dheer dadka safarka ee qaar ku jihaysan yihiin magaaladan ka nimid ee jinacsan dad baa ku socdo oo doonayo inay ka soo xaajaystaan dadna waxay ku socdaan wayna soo dhaafeeno halka aanan ku qumannahay ay sii socdaan dadka waxaa ku jira hablo dhalinyaro ah inama dhalinyaro ah islaamo odayaal dadkaasoo dhan marka aniga maad laga dhiganayaa markii la isii maraba waana lagu maadsanayaa hablihii iyo inamadii iyo waa rag geyaankay asaa gey ah oonu dee iyo hablo aan geyaan naayo dee asaa gey ah anaa lagu maadsanayaa yacni sida aan u socday iyo nin badow oo barayo oo iminka dee xantaaqa barad ah ayaa la arkaa aniga qushidayda dadkan waa reer miyi waxba ka soo qaadin bay arrinteeda ka dhigan tahay waxaan sidii noqonaba eedaday waxay tiri halkaanaan yar fariisanaynaa buur dhakadeed meel buur dhakadeed ah ayaanu yar degnay halkii baan shaah iyo wax ku yara samaysanay waa casarliiq safaraana soo maray eedaday garanaya dadku markaa dhulkaa degan waxyaabaha ugu badan ay ka ganacsadaan waa jaadka jaa dadka halkaa ka baxa buura beero waxaa jira liyaado masnooyin oo biyaha lagu furo dabadeedna masnooyinkaasi ayaa dadka qaar waxay leeyihiin 3-4 masno oo midkiiba intaa 5 qoodi 4 qoodi ah 4 hektar ilaa 5 hektar ah dadka deegaanka waxa ay quutaan oo kale oo ay gasiinkoodu u yahay bahal la yiraahdo shimbiradidis shimbiradidistu waxaa laga sameeyey haruurh qaarna waxaa laga sameeyaa arabakhida haruurku waa masagada arabakhiduna waa galleyda galleydaasaa la shiidaa oo la feendagaa dabadeedna la daqiiq laga dhigaa dabadeedna sida laxooxda loo dubaa sababta marka shimbiradidista loogu bixiyey laxooxdaasi ama canjeeradaasi qaradeeda waxay la egtahay intaasi yacni intaas oo inji ayay qaradeeda la egtahay shimbiradidis waxaa loogu bixiyey kolka dabaqa rig lagu siiyo ayaa shimbiruhu yaacan dabaquna waa aalad laxooxda lagu guro dad baa laga yaaba inaysa garanayn dabaqa shimbiradidistaasi waxaa la yidhahdaa midadis koonfurta waxaa loogu yaqaanaa bataati macaan
meelaha qaar waxaa la yiraahdaa sokor qandi, laakiin deegaankaasi aan ka warramay iminka aan ku suganahay midaadis baa loo yaqaanaa. Marka bataatigaasi macaan waa la beeraa oo beeraha ayuu ka soo go'aa. Waxaa kaloo dadka u baxo barabarida ama basbaaska, waxaa u baxa bahal la yiraahdo dube. Dubaha waxa weeyaan waa bahalkan koo furta looga yaqaano bocorka, ama bocor batiiqu ha noqdo ama bocorka caadiga, laakiin kan waa dube. Marka shimbira didistu marka aad safar tahayna waa la ayaa waxaa dhacday. Yani waxaan ka hadlayaa gasiinkii aan weli dul socdaa buurtii markaa aynu dul saagnayn ee aynu joognay, ayaa waxaa inagu soo maray xer fara badan oo iswadata oo meel ku jihaysan. Xertaasi markaa waxay ahaayeen dad laga anfariiro muuqaalkooga, hubqaadkooga, warmaha iyo warmaha ay sitaan bahalka staff, bahalka la yiraahdo koonfurta looga yaqaana saalimowga, ama laga sameeyey geedo faraqyale oo wadaadadu ay qaataan oo calamo badan lagu xardho ayay wataan. Xerta waxaa ku jiro nin la aaminsan yahay inuu jiro 300 ilaa 400 oo sano ayaa la aaminsan yahay inuu jiro xerta. Marka ninka asaga ah waa nin ay sidaan, marka sheekadiisu waa sheeko cajaayiba, ninka dib baan ka sheegi doonaa. Laakiin marka eedaday waxay ii sheegtay inaan madaxa qarsado oon la arag oon isqariyo sidii koronyadii aan isqariyo, waayo xerta oo uu la socdo ninkaasi soo noqodi baa layidhaahdaa magaciisa. Marka dadka deegaanka waxay aaminsan yihiin 300 400 oo sano inuu jiro ayaa la aaminsan yahay. Deegaanka dadka deganna waa dad aaminsan nidaamka, waxa loo yaqaano awliyada. Marka eedaday marka way ii naxday, odaygaa marka soo noqodi wuxuu leeyahay wax layidhaahdaa ishaaro. Qofka ku cusub deegaanka ama qofku u arkay inuu u laylismi karo ama qofku u arkay inuu ciidan noqon karo wuu ishaartaa, dabadeedna xertiisu ka mid noqdaa. Eedaday marka madaxa dhulka gashay way kharisay, waxbay ugu daday, dabadeedna xerti way salaantay. Eedaday way ay garanayaan, waayo xaajiga qaba Ilaahay u naxariistay isaguna waa uu geeriyoodaa lay sheegay. Sheekh Yuusuf baa layidhaahdaa waa muruud. Dadka muruudka waxaa layidhaahdaa u qaybsanaha arrimaha diinta iyo nawaaxigaasoo dhan ninka haysto weeyaan Sheekh Yuusuf isaguna. Marka way iga qarisay, iyageen bay salaantay, dabadeedna eedaday waan weydiiyey, waxaan ku yidhi eeda maxaad iga qarisay nimankan iswata ee xerta ee guuraya ee guryamaya, inaan salaamo oon bal waayuhooga weydiiyaan doonayey. May way igu tiri eedo, may anaad magan ii tahay, marka fadhi halkaas. Guryankooda wayna dhaafeen. Halkii baan markaa shaah yar iyo bahal la yiraahdo, shaah maahe qanshar bahal la yiraahdo. Qansharku dadka qaar waxay yaqaanaa xanshar, dadna waxay leedahaa qanshar. Qansharku waxa weeye waa qolofta bunka. Bunku waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan. Geedka bunka ee caleentiisa gooni waa loo manfacsadaa. Bunka qoloftiisana waa gooni oo qanshar baa laga sameeyaa. Meelaha qaarna waa waxa qaxwada laga sameeyo. Iniiniyaha gudahana bunka waa kan deeg laga sameeyo, kofeega laga sameeyo. Qansharku marka wuxuu u fiican yahay dacarta ama ladhka ama qarasta ayuu u fiican yahay, wuxuuna dadka siiya tamar badan. Qansharki waan isla dhacnaan, ma garanaya qanshar. Bun waan aqaan, qaxwo waan aqaan, laakiin qanshar ma aqoon. Shimbira diristi, qansharki, dubihii, adduunyadii waa isku dhuuqnay. Dameerta waxaa kaloo inoo saaran adduunyo kale oo hilib iyo luqmad iyo bariis iyo sokor iyo adduunyo kale noo saaran, taa lama taabanayo. Dabadeed waxaa dhacday halkii maan haddana kasii ambaqaadnay socodkii, waxaan socnaba qiyaastii markay labada habeennimo tahay oo maanta waxaan soo baxnay hargalkii hortii, maan soo soconay caawa marka ay habeenkii markay labada habeennimo oo kala tahay, ayaan markaa aniga intaan dambe dameerna ma wado, dibina ma wado, anigii baa la insidaa, anigii baa la jiidayaa. Marka aragti iyo muuqaal iyo wax aan dhahayga saar waxay ugu dambeysay qiyaastii markay 8 fiidnimo ahayd, sababtoo ah waxaa la galay meel surun ah oo laba qof aysan isku dhaafi karin, oo qofka kaa hor yimaaday inaad sugto.
أرجر كل المنيسو أنا يوم مركي إددني ويجا قرسي أنا ماشي أنا فنان يو أما أن صعدو إن جدك سرعته أما يتهمل هذا حاجة قوي على أما حاجة قوي على آخره ولا داعيو طب أنا والي تشيلي والي تشيلي والي تشيلي ورمحيو ورمحيو مركان مدو فوتي أفرتن ميري صدن ميري سو عنبا وحالي سيا تبابر أه إن أن إنت استاغو وجيستو هالك أن كايمي مركان وان ويدي محان هالك أن كايمي وجي سنيا ودينا مو هيغو تري تبابرك يو ولو كوسو على الويري إيدا نو هاتاي نفتا مركان نف قبيتون بغور الليدا مركان لفانا يو والله نف قبيتون موبا أما نفتا كوكودكتا أما واد هورتونيسا أما واد هينفاريسا marka hadaad u jeesato halkii aad buurta ka soo fuuleysay si sahlan ayaad u neefsan kareysa dabadeedna sambabkaaga wuxuu halkii uu markii xoog u garaacay ama uu shaqeynayay wuxuu sameynayaa inuu qoyar qoyar u socdo dabadeedna jirkaaga waxa uu noqonayaa inuu xasilo dabadeed neefta markaad qaadato hadana waa furnaa labadii markay ahayd ayaa buur ajaayib ah oonan filin haddii qaraar ahayd inaan fuuli karo dharaxday ahayd inaan fuuli karo aan filin ayaa uga baxnay waaba jeeska halkuu yaalaba buurtu waa meel halkaa ah halkaasaan ka soo fuulnay sidaan buurta u fuulaynay waxay ahayd si wareeg ah sidaasaan wareeganaynay saasaan wareeganaynay buurta saa looma fuuli karo halkaa dhakadii buurta ah dhaladeedii ayuu reeriyu yaalaan oo waa garaangir waa meel isla siman oo buuro kalena ay ka sii sarreeya laakiin waa garaangirta reerku meeshu yaallo waa meel yar bannaan لكن عرفك ما تشيل وحكا علينيا أما وحيريا حداد حالكا كده يلا لوضو أو أثبينكا قرودو وحويان دي حبال لقول هذه المايو آخر الزعطي أقل كيفان لبادي هبيني ما تقني شو بانا لسوغي الدوية نوان ودنا شيخ شيخي أما حاجيكي إددي قبي إلهي يوم نحر شيخ يوسف أو نسوغي oo qalaweynaya oo quraan akhriyaya ayaan u tagnay aqalada dadka ay dhistaan waa aqalo cajaayib ah waa mudulo dhagax laga sameeyey oo dhagaxu dhulku kalaga soo qoday rinjiga jagacda maxalliyada sibidka wuxuu dhanba xaafadda agteeda laga soo wada qoday dusha sare maxaa la isticmaalayaa geed la yiraahdo qaboc ama waxaa afka ingiriisku yiraahdo bambuga geedka la yiraahdo oo adag ayaa ka baxa dixda agtooda ah marka gurigu hoosta hoose waa dhagax dusha sare waa bambuugaasi ama waa qaboocdaasi dabadeedna la cawseeyey dabadeedna la nidaamiyey xabkasta yimaada kama soo dhacayo guriga marka waxaa ka shidan laambado laambada waa taqaana waa bahal yaro oo dee la shito gobollada galbeedka iyo waqooyiga waa laga yaqaanaa koonfurta ma garanayo in laambad la isticmaalo waa macno faynuus oo kaloon saddex laambadood baa afarta gees ka shidan aqalka markaas aan u soo gasho wuxuu leeyahay qayb hurdo oo xiran oo nidaamsan wuxuu leeyahay qayb la fariisto waxa uu leeyahay iyo haadaan haadaantu waa bakaarta dalaga ama saraca lagu gurto guriga marka waa nidaamsan yahay guri waxaa is leedahay injineer cajaayib ah ayaa dejiyey laakiin waa dadka deegaanka guriga dhistay sidaa markaan u soo galnay ilaahay uu naxariistay sheekh yuusuf wajigiisa ma ahan qof lagu dhici karay inaad eegto waa nin ilaahay karaameeyey oo birir cajaayib leh oo garku halkaas garkiisa dhulku heehaabayaa wajigiisa indhaha kuma dhammaystiri karaysid halkaasuu soo fadhiyaa dabadeedna wuuna salaamay dabadeedna waxa weeyaan sidii inaan waxi aanna soo maray oo dhan aan soo marnay tan iyo maanta sidii inuu og yahay oo kale ayuu wuxuu noogu soo warceliyey wixii aan soo maray gaar ahaan aniga inaan ka bogsoon doono oo aad ka raysan doono oo aanan dib dambe u arki doonin oo aan noqon doono nin caawadhale ka noqonayo markaa qoys ahaan qoys mushiiq ahaan kasoo jeedaa owliyada qudheeda waan aaminsanahay laakiin sida dhabta ah oo la falgal dad owliyada aaminsan iyo halkay udubaha dhigteen iyo halka ay degan yihiin waa marka sida ugu dhabta ahayd ama ugu horreysay aan cagaha saaro dabadeedna gasiinkii aanu wadnay iyo hilib iyo adduunyo ededay ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyey markiiba way booday meel meeshaanay dhardhaartay
dabadeedna hilib ama faxfax waxa loo yaqaano maraq iyo hilib taariikhda inta aan noolaa markaa ka hor iyo kadib hilib ama faxfax ka dhadhan iyo macaan badan weli ima soo marin dibadda saan horu sheegay waxaa ka baxaya midaadiskii ama sokor qandigii ama bataati macaankii barbaridii oo basbaaskii ah waxaa ka baxaysa khamuunta geedka liyaado geed adari yacni isbayska ama xawaashka iyo wax kasta oo lagu gasiimaya raashin meeshuu ka baxaya dhinacaana waxaa ka baxaya jaq cajaa'ib ah oo u samaysan nooca taajaraha la yidhaahdo iyo nooca buureedka la yidhaahdo oo aad mooddo yacni indhahaaga aysan ku dhammaystirmin intuu yacni baaxadda iyo dhulku ka baxayo dabadeedna dusha sare waxaa ka imaanaya biyo aad isleedahay warshado ayay ka soo buruqanayaan oo si cajaa'ib ah oo xeeraysan oo nidaamsan oo cadaaladaysan u qaybinayo beeraha meeshaa ku gadaaman labadii weeyaan aniga marka waxaan oo dhan daalkii iyo rafaadkii iyo anfariirkii wuu iga guuray waxaanan la anfariirsanahay weli waxaa ii dhiman inuu waag ama waagu baryo oo aan ogaado halkaa aan ku suganahay weli taa ma ogan dabadeed waxaa dhacday kolkaan ama manfici cunnay oo nin walba wuxuu ilaahay u qoray u dig siiyey ayaa lagu yidhaahay dabal dee iska seexo oo waagaha noobri waagaa markaas sheekay sidana wadaadkii buu yidhi ilaahay ha u naxariisto sheekh yuusuf caw ama darin meeshaana ha layi dhigay anigu shaksiyan waxaan leeyahay waxa loo yaqaana xeradiidka oo meelaan aqoon ma seexan karo meeshan waan ku cusbahay gogashii la ii dhigay inaan ku seexda ahayd waayo waan daalanahow dee maanta o dhan baan soo socdo hil iyo habar buu usoo jabay jirkayga waxa weeyaan meel walba qodxa iyo waxbaa ka likaysan laakiin ma dareensani qodxa iga buuxa hanan iyo dhir badar badan laakiin ma dareensani seexa laygu yidhio inaan isgalluubaan damco madax iyo mijo islaabo darintii unbaa ila sabaysa war yaa ilaah yaqaan darintii ayuunbaa ila sabayso oo ila socsocota dabadeedna waa soo boodaa dabadeedna waxaan idhahdaa eedo anigu eedoday baan garanayaaye eedo waxbaa meesha ku jira markaas ay gu tidhahdaa eedo waxba kuma jiraane waxa weeyaan jirkaa ku dubaaxiyey waa daashaye gogasha qabo jirkaa ku dubaaxinayo waa daashay marka daalka jirkaaga ayaad u haysataa inaad wax soo socdaane gogasha qabo oo seexo marka salaadii waa beri ayaa nagu soo foolla hirti abarigi laakiin salaadii weli lama gaarin dabadeedna waan qaban waayey gogashi waayo waxba markaan saas dhinacas dhigaba sidaasay ila sabaysaa sida inaan biyo dul saaranahay oo kale waxaan go'aansaday inaan iska kambaruursado oon halkayga iska dul fadhiisto intuu waaga ka dilaacayo waxyar markaan joogay wadaadkii sheekh yuusuf yaay arkay uu yidhi adeero maxaad la seexan laadahay dabadeed waxaan ku yidhi adeero hurday ma hayso waxaan intuu waaga ka baryay salaadan tukan inaan iska sugayaa dabadeedna wuxuu igu yidhi waa hagaaga qur-aan buu bilaabay qur-aan akhrisuu bilaabay wuu addimay salaadii baan isku xirannay dabadeedna markaanu tukannay uu inoo duceeyey ayuu igu yidhi haddaba bal iska seexo intuu waaga baryin dad badan oo marti ah dad badan oo deegaankaana way og yihiin inaad imanayso waa idiin soo sheeke dhaafay aniga deegaanka qof taga oo ehelka ee daday ah aniga iyo aabbahii baa ugu horreynay konton sano in ka badan ee daday deegaanka way degan tahay marka dadka oo dhan lahjeclada ee daday qofka inankay eedada u tahay inay arkaan ayaa loogu sii bishaareeyey marka wuxuu igu yidhi berri dad badanna waa noo imane naso oo yacni dhibta iyo rafaadka iyo diihaalka ka naso waayahay baan yidhi haddana waa isku dayay gogashii qaban kari waa markaan arkay inay arrinu sida halkaa marayso gogashiina aan isdiidanahay yaan ku yidhi adeero bannaankaan iska aadayaa markaa dhulku saddexda galabnimo marka la dhaafo waa dhul qabow oo ceeryaamo iyo dhado iyo dharab ayaa ishuuban marka ilaa siddeedda subaxnimo laga gaarayo humaaga qofka humaaga qofeed u baad arki laakiin qofna si saano ma arki karaysid oo geed iyo ruux marka la garan karaysid meesha marka maadaama buuraley tahay dhadada iyo dharabka ay adduunyada isku qoofalan yihiin haddana way adag tahay inaad tallowsato oo dhulkana ma taqaanid dabadeedna wuxuu igu yidhi ha bixine kadinka albaabka hortiisaun iska fadhiiso may waxaan ku yidhi adeer waan iska waan yar socsocono mayuu igu yidhi hakaa fadhi waayo wuu ogyahay meelaha qaar haddaan u leexdo inaan dib dambe la ii arkin halkii baan iska joogayo
واجي مركو سيفا عن قضاء وبرجي اي لا انا حلسه جدي يده مركا راشين اي وحبيت ديارسه لكن وحير ربتا ان ارن اي شيكتو اريد هذه حاله اي شيغي لهيد ان جركا كدعا صورته قالها كوغشي ان قبل لا الى سبينيسي انما اكو هوس جرا مصص لو والله ما مدح له مدح حري يا مدح دمبله سومالي اما افريس مسا ابيس لو بس ميد بالو يا قانا وان ملينيا هي ماشي كو جرا او دور اه او اري لوك ماشي دغن او لوغو اوغيهي او كوي كا واوينا يو كسي مسسكا واوينا حلقيادنا اي كدين كا البابدا دينوودا كلا جوغان او خارنا جوغان بيرتا غودهيغا oo qaarna ay joogan xaafadaha iyo inta halka u dhaxeysa aniga war uma hayo dhulkani xayawaanka inta leeg inuu ku nool yahay qaaday meshi wala safay bila aadka intii sabadan ama soomaalidaba baalka maskaliyada aad bay u naxab yihiin aragtidiisa ayay ka jir dubaaxiyaan iska daa inuu taabto ama qaniine de mar alaal markaa baalkii arkay masaskii markaan arkay dabadeedna laygu yiri wixii xalay la seexan leedoon lagu sheegayna waa waxan halka aad hadda joogtayna intaasoo inamood baad jooga beertana waxaa joogo kuwa geed jiridood la'eg marka la soco waxna ku yeeli maayaan halkanay ka tirsan yihiin cidda ay kala yihiin iyo hebel hebel magacyadooda iyo waxa ay yihiinna waa lagu sheegay laakiin xasil ma masbaan ku xasili dabadeedna da waxaan bilaabay inaan isbaaro oon istaltaabto bal qaniinyo iyo bal inay wax in la xaleelo iyo marka waa lagu qosqoslay waxaa lagu yoortay qodcaha jirkaaga ka leekay sababta iska gur marka aniga waxa ii bilaabay drama waxa ii bilaabmay xaalad ka duwan xaaladii hore aaminsanaa iyo wixii aan ku socday waxaanan ahayn iyo inaan badweyn soo dhexgalay ayaa ii bilowday marba haddii la yiri masasku waa nooca dabadeedna aan ogahay dhulka inuu xayawaan badan oo libaaxa iyo haramcadkana uu dafka yahay dabadeedna haddiiba dee masasku sidaa yihiin maxaa kuwa harsan waaga markuu baryey bannaankaan usoo baxnay waa suurtagal abris inuu yahay waad maadsantahay soo xildid aad baad maadsantahay waa suurtagal abris inuu yahay waaga markuu baryey oo si fiican sideedda ay noqotay ayaa waxaa yimid dadkii garaangirta wadayaale ama jeeskaasi oo mahigaan ka badan oo rag iyo dumar ah oo dabaqyo wada dabaqyada saar uu sheegay waa aalad la xooxda ama canjeerada lagu gurto qofkii dhulka galbeed tagay jigjigay dhulka uu soo arkay dabaqyo wada oo suuriya sida gubanimada dadkaasi dhulka degan sida ay martida u jecel yihiin sida ay isugu xilan yihiin sida ay u yihiin dad isku hilbadirira anigu horaan u aqaanay waanan sheekadoodana waan hayay hablo iyo islaamo dabaqyo raashin ah oo gasiin midna bisil ina khayriin xanshar midaadis wax waliba oo ay markaa dadkaasi ay leeyihiin oo dagal dagalkooga ka soo baxa ayaa la keenay oo la damacay dadkii dee in minmid lay baro hablaha waxaa ka mid ah ilmaabtiyaashay eedaday hablahay dhashay baa ka mid ah oo dadka deegaanka ah odageedii inan yaroo markaa haysatay iyo dadkii kale oo dee ehelkayga ahaayoo dhan oo meeshaa deganaa dabadeedna waa laisoo dhoweey waxaa lagu yiri meeshaanaad maanta wixii ka dambeeya soo dhowow aniga marka saa horeeda kugu sheegay arrimo kale iyo howlo kale iyo soo dhoweyn iyo waxaa igala feyro dheer xaaladda aan galay sidaa uga badbaadi lahaa isla maalintiiba eedaday waxaan ka codsaday inaan noqdo oon ku noqdo jinicsani oo markaa magaalo ahaan magaaladii aan markaa ka nimishalay iyo noogu dhow oo jinicsani markaa gaari laga raajo ilaa jigjiga ah dabadna waxaa laygu yiri may halkan inta aad joogi doonto hadda lagu sheegi maayo laakiin adiga ayay kugu xiran tahay go'aankaaga dabadeedna waxaa dhacday in markaa aan go'aansado ujeeddadii markii hore aan u imidba inaan ka salgaaro
arrimahan degalkaas u imina dib baan ka sheegi doonaa. Waxa dhacday marka dadka dhulka yaalla waxay aaminsan yihiin sida hore u sheegay owliyada iyo in dhulku yahay dhul barakaysan. Qodobada aan horey oo barnaamijkayga ku soo daray waxaa ka mid ahaa qodob ah dugaagga dabiiban. Wadaadkii marka Yuusuf ee Muruudka ahaa ayaan duhurnimadii markaan salaada wada tukanay waxaan weydiiyey adeero, dugaaggan dabiiban waa maxay? Mas aan waxba cunayn? Wuxuu ii sheegay libaaxyo iyo haramcad xilliyada qaarkood yimaada oo maalmaha qaar cayiman ayay libaaxyadu yimaadaan. Haramcadkuna xilli buu yimaadaa. Meelaha qaar marka aad dabka shidato oo aad kulaalaysa dabka oo uu qabowga jiro waxaad arkaysaa oon arkay oon dib ka sheegi doonaa dugaag sidaa kugu meersan oo meesha aad dabka ku kulaalaysay ama ku kulaaxaysay sidaa ugu meeraysan. Marka waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, dugaaggani sidee loo dabiibay? Sidee loola hadlay? Yaa abhiyey? Bal wax warkaysii. Markaa wuu soo waday, wuxuu igu soo wareejiyey dagaalkii meeshu jeeskii reerka meeshu yaallay. Wuxuu isoo baray beerihii, wuxuu isoo baray jar dhulkii, wixii jar meel walba oo jar ahayd oo laga dhici karayay, iyo wadooyinka maraya, iyo hulalka halka laga feento, iyo dhirta laamalooshaha meesha ay ka laalaadaan. Dhulkaas dhan buu isoo mariyey. Wuxuu isoo mariyey dhulal aad mooddo inay gantaallo ku dhaceen oo sida u qodan yihiin aad la anfariirto, dabadeedna ay saaran yihiin geedo lagaga gudbo ama jirrida geedo oo lagaga gudbo oo qof dhiiran oo calool adag uu dul mari karo. Dabadeedna dhulkan ayaanu kaaga sheekeynayaa, wuu yidhi, laakiin waa inaad joogto oo aad keenada ogolaato oo aad fadhido oo aadan ku degdegin safar iyo inaad dib u noqoto. Waa hagaag. Maanta wixii laga bilaabo ka bilowdana anaad ii noqonaysaa qaadim, aniga iyo adiga isku qoran. Waxaan ku geyn doonaa qudbiyada qarwa. Qodobadeena barnaamijka waxaa ka mid ah qudbiyada qarwa. Dib baan u dhigan doonaa. Waxaan ku geyn doonaa xabaalaha xurmaysan oo meeshay ku jiraan ama ku aasan yihiin awowyaashii geesiyaashii usoo halgamay dhulka ayaa leedahay xabaalaha xurmaysan. Waa ii qodobaasna halkaa ii dhig. Waxaan ku geyn doonaa halka laga xukumo dugaagga dabiiban. Waa qodob saddexaad oo barnaamijkeena ka mid ah. Waxaa jira nin la yidhaahdo soo noqodi oo igu yiri isaga markaas siduu ii sheegayo, saa hore u sheegay inuu yahay nin jira dhowr boqol oo sano oo dadka Soomaaliyeed oo dhan yaqaan, oo xer mahigaana wata, oo nin laga hibaysta ah, oo marna qunduro ka dhaca. Qunduro waa dhul aad u fog, mar dambe ka sheekayn doonaa. Marna harar iyo dusheeda taga, marna jigjiga iyo nawaaxigeeda ku soo dabaafa, marna dooxa fayaan biiro hoos u qaada ilaa Xaado iyo Bambaas taga, marna ilaa iyo Golowaaji iyo hoos aada, marna u kaca dhulka loo yaqaano ilaa iyo Dadar iyo Meeta aada. Ninkaasaa jiru yiri. Ninkaasi waa nin noocaa ah. Waa ninka dhulka dhan haysta. Waa ninka owliyada oo dhan u taliya. Ninkaana waan kuu geyn. Marka intii hore dhan aniga ilama micno ilama samaynin, laakiin ninkaa saddexda boqol iyo afarta boqol arrintiisi soo jiidatay oon isleeyahay halloo maad mar aragti. Barnaamijkeennii geyageenna maqan iyo galbeed xubinteenni maanta nugu mahadarnay socdaalkii lugmaal. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena. Waxaa halka kasii wadi doonaa arrimaha iminka iyo qodobada aan ka dhawaajiyey dadka deegaanka degan beelaha Soomaaliyeed ay yihiin, waxaa ka dhexeeya sida ay u wada nool yihiin, dhibaatooyinka dowladaha ay ku hayaan, dalagga ay beertaan, macdanta dhulka ku jirta, iyo barwaaqada ay dul dangeegsan yihiin, iyo waxyaabo badan oo aniga shaqsiyadeeda dhulka igala soo kulmay. Oon kula kulmay rag badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna ku dhex milmay deegaanadaasi oo Koonfur iyo Waqooyi iyo Jabuuti iyo NFD ka yimid, ciidamo Soomaaliya ka mid ahaa, saraakiil maxaa la yiraahdaa siyaasiyiin Soomaaliyeed ahaa,
ganacsato Soomaaliyeed ahaa oo aan deegaanadaasi geed geed iyo xaafada xaafada ugula soo kulmay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah khudbiyadaasi cajaa'ibka ah ee Qarwa iyo xabaalahaasi xurmaysan iyo dadka deegaanka oo anigu waxyaalo fara badan oo ina dhex maray ayaan barnaamijkayga dambe iyo musalsaladeenna aanu kaga bogan doonaa. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad noogu soo gudbinaysaan iro@gmail.com. wixii aad doonaysid in laga hadlo ku salaysan deegaankaasi iyaduna waad noo soo tabin kartaa. Waxaa kaloo hore u ballanqaaday safarkii dheeraa ee Addis ilaa iyo dhulka hadda aan joogo, magaalooyin ay ka mid yihiin oo laga soo codsaday inaan xuso oon ka hadlo, sida magaalada Baabile oo kale oo aan tagay geed cajaa'ib oo taariikhi ah oo la yiraahdo geedku Hiraab ku kala tegay. Mudulood Hiraab iyo Madarakicis Hiraab geedka ay ku kala tageen, oo Madarakicis Hiraabna uu gobollada dhexe u kacay, mudulodna uu koonfur iyo hoosta aaday. Geedka iyo ugaasidan kula kulmayna dad baa iga codsaday inaan barnaamijkaas soo tabiyo. Iyadana waan idin soo tabin doonaa idam alle. Waxaan idin kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.